shirkani maanta ka furmay magaalada Goonilabe ee gobolka Galgaduud socon doonana saddexda maalin ee soo socota ayaa ujeedkiisu yahay ka qaybgalka bulshada rayidka ee arrimaha dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Wasaaradda dastuurka galmudug ayaa soo qaban qaabisay waxaana ka qaybgalay maamulka deegaanka Goonilabe, ururada dhalinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka galmudug Abshir Abdi Shiiqo, agaasimaha guud ee wasaaradda Cumar Axmed Shiiqo Aadan, iyo gudoomiye ku xigeenka Goonilabe Cabdisalaan Axmed Mire. Ugu horreyntiina waxaa daafuray shirkani gudoomiye ku xigeenka deegaanka Goonilabe Cabdisalaan Axmed Mire, waxa uuna ku nuuxnuuxsaday faa'iidooyinka ay leedahay in bulshadu ay aragtidooda ka dhiibtaan dib u eegista dastuurka. Inaan ka faa'iidaysanaa rabaa aragtideena aan ka dhiibanno, taasna waa fursad aad u weyn in dastuurkii dalka lagu dhaqaayay maanta lagu keenay, oo dad badan oo duruufo ay u diideen oo maaragtay reemi iskale qaar xanuunsan ay u diideen adigu inaa hesho, waa fursad weyn. Agaasimaha guud ee wasaaradda Cumar Axmed Shiiqo Aadan dhaga yare ayaa sharaxaya waxyaabaha looga hadlayo inta uu socon doono shirkani. Ujeedkuna wuxuu yahay in bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa hadda aan anagu matalayno ka maamul ahaan ee reer galmudug, inuu qof walba gaaro fariin wacyigelineed oo ku saabsan dib u eegista dastuurka, si ay bulshadu u ogaato waddanka dastuurka lagu dhaqi rabo ama lagu xukumi rabo sida uu yahay. Madaxda ururada dhalinyarada iyo haweenka ayaa soo dhaweeyay in wasaaradda dastuurka ay ka qayb geliso in ay ka dhiibtaan fikirkooda dib u eegista lagu sameynayo dastuurka Soomaaliya. Haddana ma ahan dad badan fikir badan ka haysta. Dastuurkii waa la soo qoray, far Soomaaliya lagu soo qoray, waa la idin dhiibay. In la ku shubay kaliya ma ahan, ay waxa la rabaa inay fikir ka dhiibataan. Anagu haddaan Goonilabe joogno ama meel kasta joogno, waan isweydiinaa dastuur. Horta muxuu yahay, ma mid diinta waafaqsanaa mise waa mid lagu qaldayo? Laakiin maanta aanu ka baaran degaynaa insha Allah. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha dastuurka galmudug Abshir Abdi Shiiqo ayaa sheegay in wasaaraddiisa ay ka go'an tahay inay gaarsiiso bulshada reer galmudug meel kasta oo ay joogaan ka qaybgalka arrimaha dib u eegista dastuurka Soomaaliya lagu sameynayo. Bashiir Cabdi Xiirey. Waxaan aragnaa, marka waa ku faraxsanahay inaan maanta haysano fursadaas. Waxaan rabaa in shirkan oo noo socon doono haddii ilaahay qadaro muddo saddex shaa inaan uga hadalno dhexdiisa, inaan wax iska weydiino, wax badan ka baranno, su-aalaad iyo maaragtay ii sheeg aan contribution ku biirino dastuurka Soomaaliya.